bismillah alhamdulilah ilaah maad iska le walaala meel walba joogtaan soo dhawaada. Waa ku mahadsantihiin dhammaantiinna muuqaalka insha allah walaalayaal laag saara. Waxaan ka bilaabaynaa test cross waa maxay? In la tijaabiyo isku tallaalis, in la tijaabiyo isku tallaalis. Test cross involves waxay ku lug leedahay breeding in laisku tallaalo an organisms noolyaasha in laisku tallaalo weeyaan an organism noolo in laisku tallaalo weeyaan that caso has unknown genotype. Genotype waa maxay? Aan la aqoonin. Ha ayaa with waxa lagu talaalayaa one mid that caso is homozygous recessive ah. Recessive homozygous ah oo la yaqaano recessive ayaa lagu talaalaa. For the desired trait waa maxay? Si loo helo sifadii markaasi la raadinay si loo helo. Unknown genotype, genotype oo jiinkiisa meel uu ka soo jeeda la aqoonin marka lagu tallaala mid la yaqaano jiin la yaqaano oo characterkiisa meesha ka soo jeeda lagu tallaala si loo raadiyo tixraac ay dhahaan test right test cross tixraac raadraac raadraacaas maxaa waa waxaa lagu raadinaa jiinkan desired quality desired trait in la helo sifa loo baahan yahay si looga helo darteed ama jiinkan aan la aqoonin meesha uu ka soo jeeda si loo ogaado darteed ayaa loo sameynaa intaas marka waalan la sameeyaa inta badan dunida. If haddii the parent is genotype genotype kwaalidiinta homozygous dominant uu yahay waa maxay? Homozygous dominant uu yahay macnaha mid oo macnaha awood badan oo homozygous uu yahay homozygous isku mid waa homozygous mid isku mid oo awood badan haddii uu yahay all of the office brink dhammaan ubadka oo dhan will have waxay yeelo doonaan the dominant phenotype phenotype kooda waa dominantiyo mid awood badan u noqon doona dhammaan ilmaha wax ka soo xasili doona waxay noqon doonaan phenotype kooda uu ka soo xasili doona muuqsheegooda. If hadii it is iyada hydrozygous haddii ay tahay the office brink ubadka will show waxay ku soo muuqan doonaan haddii hydrozygous ay tahay ubadku waxay noqon doonaan 1:1 phenotypic ratio phenotype waxay noqon doonaan 1:1 oo maxaa loo jeedaa macnaha waxaa loo jeedaa waxay tahay laba shay oo kala duwan haddii la isku tallaalo saami isku mid ah soo baxay saami isku mid ayaa soo baxay saasaa loo jeedaa 1:1 ay noqonaysaa saami isku mid waa isla ekaana macnaha 50-50 boqolkiiba boqolkiiba konton boqolkiiba konton waa yahay haye. Markaan fiirin performing in la qabto test cross in la qabto suppose u qaaday breeder isku tallaale ayaa wantis wuxuu doonaa to produce inuu isku soo saaro hybrid white grapefruit canab grapefruit waa maxay canab micnaha oo micnaha barxan inuu soo saaro ayuu doonayaa oo white oo caddaan ah oo barxan inuu soo saaro doonayaa in a grapefruit trait geedka micnaha canabka markaan fiirin grapefruit geedka canabkaas markaan fiirino white color wuxuu leeyahay color caddaan ah ayuu leeyahay white color caddaan ayuu leeyahay is a dominant trait colorkaas caddaankan waxaa weeyaan markaan fiirino waa midka awoodda badan sifada awoodda badan waa halka red midda gaduudana is recessive ay tahay midda gaduudana colorka gaduudan ay tahay waa halka midda kale red midka gaduudan is recessive ay tahay midka gaduudan wuxuu noqonayaa recessive oo noqonayaa lagu dhahay warkaas si fiican fiiri midka gaduudan ayaa recessive ah kan kale ayaa awood leh white color is the dominant trait while halka redkan uu yahay recessive warka si fiican fahan therefore sidaa darteeda the red grapefruit markaan fiirino the red grapefruit trees geedka markaan fiirino gaduudka ah grapefruit canabka macnaha gaduudka markaan fiirino in the orchard ee beerta laga helay must be waa inay noqdaan homozygous recessive waa inay ahaadaan soo kale redkaasi recessivekaasi waa inay ahaadaan must be waa inay homozygous recessive sababtu maxaa tahay macan must be homozygous loo dhahay waayo recessive hadduu ay tahayba redku waa recessive la isoma maadaama recessive ay tahay waxaa waajib ah in homozygous state ahaad waayo waa taa idin dhahay homozygous state waxaa loo qori karaa keliya marka la qoraayo
homozygous state بس لو قري كره not heterozygous state من نقطة سببته heterozygous state وحن نقطة ميت كصفات أي أقر سنتهاي أي نقطة phenotype كيسة مرك لا موجية أو أم نقطة أي أقر سنتهاي ما دام أقر سنتهاي heterozygous هو معناه صفات كره كم وقتا صفات أود بدل هذا كم وقتا تنقل أقر سنتهاي dominant تجوا لكن recessive كسي واحد مقر سنة هكلي homozygous state ومرربة وأتاه رأسه برني مركب حلو قانا ولاد لب دبليو اسمه لو قانا the genotype أنا إذا فانسي دون سير لب دبليو سوت مركب مات therefore صدر تذا the genotype of the hybrid مركب في مركا the genotype of the hybrid مركب في إنه أساسه نقول يا white grapefruit tree obtain ميت كله هنا هنا by breed or semen هنا tree gate كله هنا obtain tree obtain gate كله هنا تاسو by or semen the breed or سكتلا لها كان بي إذا نحن نقكرتا homozygous dominant ee noqon karta way homozygous dominant ee leedahay sama laba w kabi tale noqonaysa or heterozygous ama waxay noqon kartaa heterozygous oo laba w small w kabi tale w small ee noqon karta ha for the white kala marka fiirino therefore sadarteeda the breeder has hudonia to perform in uu qabto the breeder has to perform wa inuu qabta the breeder isku talaalaha has to perform wa inuu qabta a test cross wa inuu sameeyaa to determine so ogaamiyo the genotype of white grapefruit tree so ogaamiyo hey grapefruit tree so ogaamiyo waakan halkaan uu ku sameeynaa activity aan uu ku sameeynaa marka fiirino marka waxna la siiyaa wa marka billa waxna la sii fiiri dominant trait waakan white color is a dominant trait wallah white color is a dominant trait white grapefruit is a dominant one obtained by mujeda dominant white grapefruit wa kana white color is a dominant one mujeda white color wa kana white color is a dominant one mujeda high trait while halka red kamidka gaduudkan is recessive u yahay therefore sadar teda the red grapefruit markaan fiirino trees in the orchard a bird laga heli kara must be wa inuu noqdo homozygous recessive wa inuu noqdo must be wa inuu noqdo homozygous recessive wa inuu noqdo wa yahay hay must be wa inuu noqdo homozygous recessive wa yahay marka homozygous recessive wa kan laakiin maxaa waa dominant dominantas laakiin nooc uu yahay lama sheegay sama dominantas ma b wuxuu noqon karaa dominantas wuxuu noqon karaa ma b wuxuu noqon karaa asigoo ah heterozygous iyo asigoo wuxuu noqon karaa homozygous ayuu noqon karaa marka waan sameynaynaa marka hore test cross aan sameyno waxaan soo qaadanaynaa laba w capital homozygous state ah waxaan ku talaali doonaa laba w stromal ah kadibna waxaan isku talaali doonaa haddana iyagoo oo heterozygous ah si aan u go'aamiyo waxa ay tahay si aan u go'aamiyo macnaha sifada cadaanka ah macnaha sifada cadaanku waa leedahay cadaannimadeedaas ma waxba u qarsan waxaan tixraacina marka aad raac ku sameynaynaa sifada cadaanka dominantiga ah dominant biurimia cadaankeeda biurimia mase cadaan ay wax la socdaan wa taasaan go'aaminaynaa waaya ila socda walaalyaal xagga iyo warqadda ina keena waa shaqo gelayna ila socda walaalyaal markaan fiirino walaalyaal F1 labada waa sameynaa waajib waa waayo labada inaan sameeyo waxa waajib iga dhigaya dominant ilay ma sheegin marka labadii qaaban ku raaraadina test cross tixraac ku sameynaa oo raad raac ku sameynaa waayahay aan soo socono walaalyaal markaan hadda aan bilaabno qaybta koowaad waa kana jadwalkeenii aan soo qaadano baanu square round aan ku sameyno kan kale meesha nagu dheela position weyn u baahnaana kalaaki waa koobnaana positionkiisa marka waxaan ku sameynaynaa 1 2 3 4 ay waxaan ku sameynaa marka 1 2 3 4 waaye inta waa male iyo female iska yeelanayo inta waa male intana waa female waa isla faani soma marka waxaa waa marka hore waxaan sameynaa laba w macalino dominant ya Allah isma cadaanka dominant ha cadaanka maadaama dominant uu yahay w-du maxaa u qaadanaa capital
كابيتالكاس وحنا قكرت مرك وركي سفا عفان دبليو لبا دبليو كابيتال هدان قرو عدان كاس وحاو همو زايس ستيت دو لبا دبليو دبليو كابيتال دبليو سمول هدان قرانا عدان كاس وحاو هاي هيدرو زايس فينو تايب كي سوا وحا كم وقضى عدان لكن وحا اقرسن سفادك لا اقرسن او عكسك كو اه ايا اقرسن او ريد كا وركي وايلا فانت سما ما انت مرك من نقانا مرك ان فيرينا سفادان دومينانتيغ اي وايت كا من نقانا ان اي تهمو زاغس اي درو زاغس وحان كو سمينينا راد را سي ان اوغانو وح اي تهسان اوغانو waa markii ugu horeysa waxaan qaadanayaa 2W capital ah 2W oo capital ayaan qaadanayna markii ugu horeysa 2W capital ah xarfaan oo kalmad fiican in lagu sameeyo waa isku egeen kadib waxaan qaadanayaa 2W small ah 2W small aan qaadanayaa waay markaan fiir markaa laba W capital tan qasmo jeedid waa isku dhacay markii tan maxaa macno rarka maxaa loo qaadaa small ma ar la qaad ma ya horan waa taa soo sheegay sifada dominantiga ah oo small keeda la qaadana waa taa idin dhahay sifada dominantiga small keeda ayaa la qaadana saas ama roob loo sameeyna ya isku dhacay markaa waxa isku dhacay kuwan kan ee kan isku dhufo waxa noqonaysa W capital iyo W small aye kan ee kan isku dhufadane waxa noqonaysa W capital iyo W small kan ee kan isku dhuf waxa noqonayaan W capital iyo W small kan ee kan isku dhufadane waxa noqonayaan W capital iyo W small ujeeda marka maxaa soo baxay all lamaan maxay noqday marka F1 duration are all heterozygous marka dhamaan waxa noqday heterozygous ay noqdeen waaye hadan waxaan sameeyaynaa F2 is found waxa lagu helaa F1 oo is self la isku talaalay lagu helaa waaye markaan fiirin walaalyaal F2 is found waxa lagu helaa F1 oo is self la isku talaalay waaye markaan fiirno walaalayaal waxaan noqonaysaa guud ahaan sidaanay noqonaysaa markaan fiirino marka la aan soo qaadano aye male female waay markaan fiirin marka F1 oo la isku talaal F1 yaa xamxay soo wadbaxay W capital W small lamaan sama W capital W small aan isku talaala W capital oo lagu talaali W small W capital oo lagu talaali W small kan ee kan isku dhuf marka maxaa noo soo wadbaxay laba W capital ah ayaa noo soo wadbax kan iyo kan isku talaal W capital ee W small W capital ee W small haddana kan iyo kan isku dhacay maxay noqonayaan W capital ee W small kan iyo kan isku dhacay maxay noqonayaan kan iyo kan laba W small ah ayay noqonayaan marka fiirino waay qaabkaas ay noqday marka guud ahaan marka raadraac marka lagu sameynayo waxaan ogaanaynaa labada qaab aan ku tijaabinaynaa iyada homozygous state ah iyo dominant homozygous state ah iyo dominantiga waxaana fiican
asiga oo marka ugu horeysa kor marti asoo mosaic state aad dhamaantiga waayo waxa ku soo baxay marka hore waa kan marka natiijada sidaan ay noqon kartaa marka natiijada sidaan ay noqon kartaa waa marka waxa ku soo baxay waxa ku soo baxay waxa marka ugu horeysa iyagoo hydrosagas iyagoo isku talaalay kadib natiijada rasmiga ah waa sii yareysa marka fiiri waxa noqon kara markaan fiirino white ka markaan fiirino guud ahaan markaan fiirino kan waa white beauty ah kan waa white beauty ah kan maxaa waay labadan waa white laakiin white code waa hydrosagas kan maxaa waay waa red waa kan markaan fiirin waa red kan markaan fiirin waa red laba kamid marka waxay noqonaysaa markaan fiirino phenotype code markaan fiirin warka wuxuu dhacaa sidaan phenotype code markaan fiirin guud ahaan one waa homozygous homozygous white waa white homozygous ama homozygous white waa haye marka hal mar aan si jilci one waxa waa white homozygous one waxa waa white homozygous homozygous mid kamid waa white homozygous waa hay mid kaan kala soo arasiin wuxuu noqonaa midka kala siin wuxuu noqonayaa tuna waa white laba kale oo waxa waa white and hydrozygous white hydrozygous saas waa natiijada ka soo baxaysa halna waxa waaye waa red red oo recessive oo ah waa la naqaanayba inaad saas ogaatay alaaraha guud ahaan waad kasoo baxa saasay noqonayaan marka raac qaabkaas loo raadinaa sifada marka raadraac lagu sameynaya la raadinayo qaabkaas loo raadinaa waxaa ka ogaan kartaa marka meeshaasi waxa hadhow kale isku qasmaya whitekaas inta qeybo noqon karta waayo whitedana lahay soomaa soma whiteka markii hydrozygous state uu ku joogo waxaa hadda noqotay hal kamid white bureau noqday hal laba kamid maxay noqdeen waa hydrozygous marka waxaa ka ogaanaysaa wax meesha ka jiraad ogaani raadraacaas wuxuu ku fogeynaa wax meesha ka jira inaad ku ogaato incomplete dominant horey aan soo qaadanay casharadeena horena ugu soo sheekeynay incomplete dominant waxaa loo yaqaanaa labadii sifa marka isdhammaystiri waayaan maxaa loo jeemacan labadii sifaba inay soo muuqan waayaan tusaale sifo caddaan ah iyo waxaa la isku talaalay iyo sifo guduud ah labadii sifo la isku talaal mase wad bixinay sifo kale ka soo baxday markaasa incomplete dominant loo yaqaana waaya wan markii red flower ubax guduudan ayaa ubaxaasoo loo yaqaana snapdragon loo yaqaana ubax guduudan oo magaciisa loo yaqaana snapdragon ubaxaas guduudan laba arkabita loo qaataahay ayaa scrotrus waxaa lagu talalay white flowered ubax caddaan ayaa lagu talaalay ubax caddaan ah ayaa lagu talaalay snapdrag waa maxay flowered snapdrag haye one waa one meeshaas ka dhiga mid waxaa lagu talaalay mase snapdragon ayaa lagu talaalay waaye oo laba aro small ah ayaa lagu talaalay white flower snapdragon oo ah laba aro small ah hydrozygous offspring waxay dhaleen marka offspring ay dhaleen waxay noqdeen half pink flower ubax basali ah ayuu noqday pink flower maxaa waa waxaa kasoo baxay ubax basali ah labadii midib way noqon waayo basali oo marka lahayd waaye ubax basali ah ayaa kasoo baxay pink flower ubax basali ayaa kasoo baxay waaye this is tani example markan tusaalahaan aan fiirino waa incomplete dominancy waay ay example u tahay and wi taasoo the hydrozygous waa maxay labadii sif ma soo bixi marka sifadii caddaanka ma soo bixin sifadii oo kalen ma soo bixin marka waa kaasa sifadii redka ma soo bixin sifadii caddaanka ma soo bixin sifa basali ayaa kasoo baxday maadaama sifa basali ay kasoo baxday saa darteeda waxaan leenahay marka ubaxaasi kaas ah waxaan leenahay labadii sifaba maadaama soo wadbixi waayeen incomplete dominant waan leenahay ha in wi taasoo the hydrozygous phenotype muuqsheega kala duwan markaan fiirino is iyada intermediate waay is intermediate waay markaan fiirino phenotype biduna dhexeeya the two homozygous phenotype isoo dhexeeya marka wuxuu ka dhex jiraa laba homozygous isoo ka dhex jira uu leeyahay wan markii the hydrozygous waa maxay the hydrozygous f1 duration hadday kula duwanaad snapdragon plantis ubaxaasi loo yaqaana snapdragon dhirtiis hadday kala duwanaato araloid waxaa la ogol yahay to selfi fertilize inuu isku bacrim waa la ogolyahay sidoo kale sida
ها هذا فالور سيده وبحيده سا وبحي مركاسي وحن نقنا مركاسي ها ريد وحاصوب بحك المركز مركز كنت طلع له بحياس ريد كو جدود كو بسريه كو عدانا ريشيو 1.1 ريشيو 2 ريشيو 1 ايو نقنيا ريشيو ريسبكتيف سي وكله الريان ويا انصحنا هلكان هلكان مركان فيرنا وبح جدود يال اركب الطلبه اركب الطلبه انت محيال وبح عدانا وبا ماشان لبا ار اسمول ودهاي لبا دبليو كابيتال كديغو لبا دبليو كابيتال محاوي لبا دبليو او كابيتال كدينا سبب وبح جدود دي وبح عدانا ماشان يال لبدو ماركا اسكو تلالاي وحا كسو بخيسو ار دبليو ماشان ار اسمول تان اسكا ترتر جدول كان قرا ميد كلا جدول قلدون سيده صح هدان كو قرا ماشان كفيرسو قرو قابك صح هدان ايدين سمينا إلى الصعد مركب واي هاي مركب كودمن سي أيان إن شاء الله وقينينا حلقة سينو جوكتو لاليال